kusoo dhawaada daawadayaasheeda warbixin kooban oo ku eegay doono diyaar garowga ugu dambeeyay ku saabsanaa kala iibsiga xoolaha nool ee munaasabadda Ciid ul Adxaha taas oo laga dareemay badiba sayladaha waaweyn ee xoolaha ee Soomaaliland maalmihii la soo dhaafay diyaar garowga munaasabadda Ciid ul Adxaha meelaha sida weyn uu diyaar garowgu uga muuqdo ee ka socota saxmadda Ciid iyo sidoo kale kala iibsiga xoolaha nool ayaa waxaa ka mid ah sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana sidoo kale daawadeen warbixintan inay ku eegi doonaa sixirka tan lagu kala iibsanayo xoolaha nool gaar ahaan ariga iyo sidoo kale geela taasi oo la sheegay sanadkan uu hoos u dhac ballaaran ku yimi kala iibsiga xoolaha nool gaar ahaan ariga sanad walba marka la gaaro waqtigan oo kale oo ay maalmo kooban ka harsan yihiin ciidda rafo waxay iska caadiyeen in isbeddel uu ku yimaado qiimaha kala iibsiga xoolaha noocyadooda kala gedisan balse sanadkan oo ka duwan sanadkii hore ee 2019 taasi way sabab u tahay xanuunka dunida safmarka ku noqday ee COVID-19 oo hoos u dhigtay dhaqaalihii dalka iyo sidoo kale kii dadka iyaduna uu sabab u noqday in xoolihii Soomaaliland ka dhoofi jiray sanadii hore sanadkan hoos u dhac uu ku yimaado dhoofkii xoolaha dhanka kale dadka xoolaha ka ganacsada ee soo iibsada dibna u sii iibgeeya isla markaana waddanka Sacuudiga iyo wadamada kale ee caalamka u iibgeeya ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhac ku yimi iibkii xoolaha isla markaana uu saameyn ku yeeshay xoolahoodii taasina ay sabab u tahay in macaashka ay heli jireen uu yaraado arrimo la xidhiidha xanuunka dunida ka dilaacay ee COVID-19 oo dhaqaalihii dalka hoos u dhac ku keenay haddaba sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo saaka booqasho gaar ka mid ah warbaahintu ay ku tageen ayaa waxa halkaas kala kulmeen xoolihii oo kala iibsigoodu oo halkaas ka socdo balse aan laga dareemin in saxmadii hore ee sanadihii ka horreeyay sanadkan laga dareemi jiray ee kala iibsiga xoolaha nool ee munaasabadda Ciid ul Adxaha iyaduna sanadkan xoolaha la keenay sanadan iyo sidoo kale sida uu socdo kala iibsigu ay ka muuqato saameynta uu ku yeeshay xanuunkii dunida safmareenka ku noqday ee coronavirus haddaba balayno yagna waxay ka yidhaahdaan shacabka isugu yimi goobtani ee ku kala ganacsanaya isla markaana kala iibsanaya xoolaha goobtan isugu yimi ee sanadda xoolaha ee magaalada Hargeysa sida ay u arkaan hoos u dhac ku yimi xoolaha nool ee Soomaaliland ka dhoofi jiray sanad kasta bisha carafo munaasabadda Ciid ul Adxaha waxaana halkani wareysiyo kala duwan lagaga qaaday qaar ka mid ah dilaaliinta iyagu u kala iibiya dadka xoolaha nool iyo sidoo kale dadka soo iibgeeya iyo kuwa iibsada xoolahani ee markaasi sii dhoofiya isla markaasina qaarkood yihiin kuwa ku gala magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland haddaba maxaa ay ka yidhaahdeen arrinta hoos u dhaca ee xoolaha nool ee Soomaaliland ee dhoofi jiray sanad kasta isla markaana munaasabadda Ciid ul Adxaha laga dareemi jiray dhaqdhaqaagooda guud ahaanba dalka hadda waxaan ku suganahay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa marka aad sayladda soo gashay indhahaagu waxay qabanayaan shaqo aad u badan oo halkani ka socota oo xoolaha si aad ah loo kala iibsanayo balse waxaa jirta duruuftaasi ka soo horjeeda oo dadka goobtan ku sugan waxay sheegeen in uu saameeyay caabuqii coronavirus ee adduunyada saameynta baan ku yeeshay isla markaasina uu hoos u dhac weyn saaka ka jira sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa balaynu eegno dadweynaha iyagu halkani ka ganacsanaya xoolaha iyo kuwa iibsanaya oo iyagu ka hadlaya saameynta ku yeeshay xanuunkaasi xoolahoodna fisirtii waa deenni fuuyin oo libsanayay dukra marta isla fiiraya deen marasa awuni waa deen marasa suuyin marasa kras marka waadu inda fiisirtii suuqiga dekor iyo mata shaqas kuma hegdi marasa aad iyo buu hoose marasa waxa iska bedelay xoolido fiis xadda abri ee fristan mar waxay ka mid tahay dadka sayladda xoolaha ee Hargeysa keenay xoolaha si ay u iibiyaan waxaynu weydiin doonaa waxay kala saaka sidoo yahay naas inta kala siisanayo dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha ee Hargeysa walaahi walaal dhaqdhaqaaq ku jira xoolo waa la iibsanayaa xoolo waa la celinayaa xoolo waa iska suuq sixra suuq xoolo waa soo iibsanaa maqaar islacag aan ugu hayn kala qaar waan siinaynaa kolkol waa noo gaadhaa sidee ahaan jirtay iibka umka aad bay uga hooseeyaa aad waxa sababay taxamada dhacay iyo wadanka kala xidhan laakiin dewan insha Allah khayr ma rajaynayna saafka saaka neefka ugu sareeya sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa inteena kala safar dewanka weyneen awl 120 ka siinayna 100 ka siinayna 80 iyo 80 sagaashan u dheerayaan siinayna hadda waa ciid jawgu fiicanyay waa fiicanyay waa la joogaa wax waa la iibsanayaa laakiin sidii si loo ma gaadhayo waqtigaana sabab waxna way joogaan waxna waa iibiyaa